kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Dowladda Qatar oo ra'iisul wasaare khayre ku amartay inuu isxasilo, iyo madaxweynayaashii hore ee farmaajo la kulmay oo ayagana dalbaday in ra'iisul wasaaraha la bedelo. Safarkiisii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu ku tagay waddanka Qatar waxay dowladdaasi ka codsatay inuu isxasilo, maadaama mucaaradku uu xoogaystay in madaxweynaha la bedelo oo doorasho kale la qabtana ay adag tahay. Keliya inuu isxasilo Qatar kama aysan dalban, ee waxay u soo jeediyeen Khayre in uusan xilka madaxtinimada isku soo sharaxin, taas beddelkeedana la siiyey lacag aan la xadidin oo aad u fara badan. Mucaaradka ayagana Turkiga iyo Qatar ayaa ka dalbaday in xaaladda la dejiyo. Kulankii shalay ee saddexda madaxweyne dooqooda keliya ma uusan ahayn in ay kulmaan ee waxaa ku amri dowladaha iyaga kala taageera ee Qatar iyo Turkiga. Turkiga iyo Qatar waxa ay ka walaacsan yihiin in haddii dagaalka xukuumadda iyo mucaaradka uu sii socdo, fursadaas ay ka faa'iidaysanayaan Imaaraadka oo kor ka daawanaya waxa Soomaaliya ka socda. Halkaasi waxaa ka cad in mucaaradka iyo madaxda dowladdaba aysan ahayn kuwa dalka maslaxadiisu u taagan, balse ay yihiin calooshood u shaqaystayaal u adeegaya danaha shisheeye. Soomaaliya alle ayaa u maqan. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ka mid ah culimaa-udiinka waaweyn ee Soomaalida ayaa ka jawaabay eedeyn ugu timid Sheekh degan magaalada Muqdisho iyo muxaadaro uu qabanayo maalinimada Jimcada 22-ka bisha Novembar sanadkan 2019, taasoo ka dhici doonta garoonka Injineeriyadiisu ee magaalada Muqdisho. Sheekh Umar oo fadhigiisu yahay dalka Kenya oo maalmahan ku sugnaa caasimadda Soomaaliya kadib markii uu kaalmo gaarsiiyey magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in muxaadarada uu jeedinayo ay tahay mid ay ogtahay dowladda Soomaaliya dalkiisana uu joogo oo cidna uusan fasax kaga rabin. Aniga ma ogi fadwatayda ah oo suufida lagu laayay wuxuu u baahan yahay inuu keeno meesha aan anigu ku iri suufida hala laayo ama dariiqooyinka hala laayo ama aan ku iri waa gaalo, isaga ayaa loogu baahan yahay inuu caddeeyo, ayuu yiri Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ka jawaabay eedeyn kasoo yirtay Sheekh Cabdulqaadir Soomow oo ku saabsaneyd inuu gaalaysiiyey suufida isla markaana uu taageero fikirka xagjirka ah ee diinta. Wadaad si gooni ah u jiran haddii uu jir waa wax isaga u yaala, caddeyn ayaa looga baahan yahay waxa uu sheegayo, ayuu yiri Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo caddeeyey in ujeedkiisu uu yahay in dadka uu la hadlo mar walibana uu taasi samayn jiray. Dhanka kale, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo kale oo ka tirsan hay-adda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Sheekh Soomow uusan ku matelin hadalkii maanta kasoo yeeray ee uu ku weeraray Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Sheekh Soomow ayaa ku eedeeyey Umar in dad badan ay dartiisa qabri ugu jiraan isla markaana uusan muxaadaro ku qaban karin magaalada Muqdisho. Sheekh Bashiir ayaa sheegay in Sheekh Soomow uusan kala tashin jeedinta hadalkaasi isla markaasna ay ku raacsaneen, isagoo Sheekh Soomow ku eedeeyey in haddii uu wax ka tabanayo Umar ay ahayd in uu la wadaago culimada kale ee kala tirsan hay-adda. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay inay muhiim tahay ka qaybgalka muxaadarada uu Sheekh Umar ballan qaaday in uu beri ku qabanayo garoonka Injineeriyadiisu ee magaalada Muqdisho, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay tahay mid baahi weyn loo qabay sheekhana ay ugu mahadcelinayaan. Sidoo kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in hadalkii Sheekh Soomow ay ku xumaadeen si gaar ahna uu la xiriiray Sheekh Soomow, isagoo ka dalbaday inuu ka laabta hadalkiisa haddii uusan soo bandhigi karin caddeymo, balse Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in Sheekh Soomow uu ku damiyey taleefanka. Culimada ayaa shirkoodii jaraa'id ku xadeeyey in ay raaligelin u dirayaan Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ay ku sheegeen inuusan dalku u imaanin dalxiis, balse uu u yimid taakuleynta dadka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Culimada ayaa si gaara ugu ammaanay Sheekh Umar taakuleyn uu muddo laba goor ah dalka keenay xilliyo ay musiibo ka dhaceen, waxayna kala yihiin qari xiisoobe iyo fatahaadii dhacday xilli roobaadkan lagu jiro ee deerta. Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Wajiis ayaa Sheekh Soomow ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dhaqanka Soomaalida iyo kan culimada Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday inuu ka laabta hadalkiisa kana raaligeliyey Sheekh Umar inta uu dalka joogo, wuxuuna Sheekh Cali rajo ka muujiyey inuu Sheekh Soomow qaadan doono taladooda iyo soo jeedintooda, maadaama sida uu sheegay uu aqoon badan u leeyahay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ay xalay shir gaar ah ku yeesheen madaxtooyada Filla Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray kulankii daraad madaxtooyada ay ku yeesheen madaxweyne farmaajo iyo hoggaanka madasha xisbiyada qaran, taasoo inta badan looga hadlay xaaladda dalka iyo doorashada lagu waday inay ka dhacdo dalka 2020, taasi oo arrimo badan oo ku saabsan la isla meel dhigay. Fahad Yaasiin ayaa madaxweyne farmaajo kula taliyey in qodobada qaar si dhaqsi ah loo dhaqangeliyo si ay u qancaan madasha xisbiyada qaran iyo cid kasta oo wax ka tabanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qodobada hortabinta u leh dowladda ka mid ah in la isla qaadaa dhiga doorashada soo socota in waqtigeeda ay ku dhacdo lana jiheeyey siday u dhacaysa iyo nooca ay noqonayso. Warar kale oo aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo in kulan gaar ah uu la yeesho
dhammaan xisbiyada dalka ka jira, iyagana dhankooda la weydiiyo aragtidooda doorashada iyo waxa ay ku dari karaan xog ururinta dowladda. Kulankii daraad ayaa soo afmeeray madmadowgii ka dhex jira madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dowladda federaalka, taasoo suurtagelinaysa in si wanaagsan loo wada shaqeeyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in laga heshiiyey isfaham waagii u dhexeeyey dowladda federaalk iyo madasha xisbiyada qaran, isla markaana la gaaray mowqif ah in la adkeeyo qaranimada Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal kooban soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada. Waxa uu ku sheegay in xabadii lagu dilay Almaas Elman Cali ay tahay mid dhashiika, isla markaana ay magaalada ku haystaan oo keliya ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Almaas Elman Cali Axmed ayaa gelinkii dambe ee daraad lagu dhex dilay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho, taasoo lagu tiriyey goobaha ammaankooda sida aadka loo ilaaliyo, waxaana ilaa ay hadda caddayn cidda disha Almaas walow la sheegay in baaritaano ay socdaan. Xabad aan shanqarteeda agagaarka laga maqal ayaa dishay marxuumada Almaas Elman, allah u naxariistee, laakiin waxaa la wada og yahay qoriga dhashiikaha ee xabaddiisu ay dishay gabadha waxaa magaalada Muqdisho ku haysta oo keliya ciidamada dowladda ka amar qaatay iyo kuwa AMISOM, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale qormadiisa ku adkeeyey in madaxda qaranka si aan leexleexad lahayn loogu doonayo in ay u cadaysa ciddii geysatay dilka marxuumada Almaas, isagoo ka dalbaday in shacabka loo soo bandhigo natiijo ay ku qanci karaan kadib baaritaanada lagu sameeyey arrintaasi. Haddaba waxaa iyadoo aan ka leexleexasho lahayn loogu fadhiyaa madaxda fila Soomaaliya in ciddii dembigaasi geysatay sharciga lasoo hortaago, ehelada marxuumadda iyo ummadda Soomaaliyeedna lala hor yimaado baarista la sheegay in la sameynayo kadib wax macquul ah oo lagu qanci karo. Sidaasi waxaa yiri xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si weyn u mucaarada xukuumadda hadda talisa. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay maanta ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, halkaasoo inta badan ay ciidamadiisa ku biireen dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ka hadlay shirkii golaha wasiirada Jubbaland ee maanta ayaa sheegay in xaaladda kasoo cusboonaatay Gedo aan intaasi ka badan laga sii aamusnaan karin go'aan rasmi ahna Jubbaland ay ka qaadanayso waxa halkaasi ka socda. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu magacaabi doono guddi si faahfaahsan uga soo warbixiya xaaladda gobolka Gedo. Hadalka Axmed Madoobe ayaa imaanaya iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ku sugan yahay Ceelwaaq Kenya, isla markaana uu ku guuleysan la'yahay in uu gudaha u soo galo gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa in uu soo galo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Ceelwaaq, waxaa u diiday dadka deegaanka oo u diyaar garoobay banaanbax iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhawaan sheegay inay ku biireen ciidamada Soomaaliya halka markii hore ay ka amar qaadan jireen maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa muddo toddobaad ah ku sugan Kenya, waxa uuna raadinayaa in uu tago degmooyinka Ceelwa, Luuq iyo Doolow, balse waa arrin aad u adag sida ay soo sheegayaan odayaasha deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in iyadoo gacan ka helaysa Itoobiya ay la soo wareegtay inta badan ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo, taasi oo caqabad ku noqotay maamulka Jubbaland oo hadda u muuqda in uu lumiyo gobolka Gedo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakada Sirta Media.